waxaan u mahadnaqaynaa sidaawalaalahu sheegeen kambaniga cali warsame group oo runtiisha ka baaxad leh oo macno leh halkan ka qabtay wiigan gudihiisa, islamarkaana muddadii uu ugu talagalay tabarucaas markuu arkay inaanay shaqadu ku idlaanahayn intaa ama aanay ku koobnaanahayn sii kordhiyey. runtii kambanigani wuxuu dheer yahay kambaniyada kale, shidaalnama weydiin, shaqaaluhu maxaanku yidhahdaa habeendhexnamay weydiin, waxba isagaa isku qaba. intaasoo micidaadaho daawanaysaan oo cagafiyey baabuurba leh oo runtii isaga iyo shidaalkiisii iyo shaqaalihiisii iyo wixiisoo dhanba isku qaba. degmadaa dhan ama waddadaa dhan ee halbowlaha ah ee waddada balbarow furan ee magaalada caasimada cidhiidhiga ah ee garawaagu xidhay ee dayaca badani ka muuqday muddada dheer, sida uu maanta u nadiifiyey ee u arad baxdayna waa arkaysaan. runtii waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ilaahay idinku daro, ilaahay ka wajal sawaabiyo oo ka jisaay siiyo wixii aad halkaana ka qabateen waalidiintiin, ilaahay miisaanka xasanaadka kagu daro. waa ogtihiin oo qiimaha waddadu leedahay, sida xadiiska nebigu tilmaamayay, waxa weeye qofka iimaanka inta ugu yari oo qofka xansars amba ood yar ka qaada waddada, qofka dee waxaasoo cagafa geliyey ee qurux bandaysiiyey garawaagaa ka guray ee intaasoo xoogiyo xoolaba geliyeyna dee miisaanka uu leeyahay kulle waa dareemi kartaan. aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaanu leenahay uun kambaniyada kale isagoo kale ana hargeysi ka maarmi weyday inaan wada dhisanno, hargeysi ka maarmi weyday inaynu gacmaha isu qabsanno. marka raggii horena oo taageerin aad baan ugu baaragaynaa, ugu mahadnaqaynaa. welina waxaan leenahay magaalada waa idin baahan tahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan maamulka degmada. waxaan leenahay ka faa'iidaysta dhowrka cashee kale la idinku daray ee waxba laynaga weydiinahayn, meelaha kale baahidu ka taagan tahayna inay uga faa'iidaystaan mar halkan iyana guddoomiyaha degmada aanu ka amrayaa, xildhibaanada iyo deegaanka, dadweynaha halkan deganna waxaanu leenahay iskarab taaga dhismaha iyo waddada iyo horumarka idin socda oo runtii ula baahan. inaanay odhanin waddadaydii baa laga soo galay ama deerkaygiibaa ood laga hor qaaday, inay iyaguna ahay ku taageeraan ku tabarucaan soo dhoweynta iyo tilmaamista iyo tayada.